waa nin jecel ilmahaygii anigiina kala wadwada bari iyo galbeed xoolis waa xoolahayga nin naag looga shaki karo xataa meel ku maqnaado soo daahmal waa shaqada guriga shaqada guriga shaqada guriga meel ma tago waan gartay moobeelkan soo qaaday gabadh siduu ilaahay ku khalqay whatsapp ku dhex fadhida waan gartay talaq waata waxa meesha makhluuqadu sida ay tahay qaaluu balajaana argagaxna fajacna weey markaa shakira moobeelka ma miyuu hurday oo waad ka soo kor qaaday mise fadhigu kaga tegay maya maya fiir ninkana nin aniga moobeel iga ilaaliya ama moobeel iga xidhxidhamaba ahba xataa meel iska inaana baadhayna u ogey laakiin anaa waxaan ku yidhi moobeelka ii dhiib de igamu shakiin waan arkay waxa dhan waan soo arkay bajaaw arkay waxaan noqday qof waxaan noqday xanuunsanaya dabi iyo dacal yacni jiran baan noqday aniga moobeelkii sidiisa banaan fiiri ninka qof markaa shakisan yahay ayuu moobeelka baadha ama wax baadha ninkan igama shakiyo kaygoo haduu dansan yahay kiisaan ku hadlaa anbaan ehelkayga ka wacdaa ehelkayga isaga iga horeeyo oo waca ninkana nin ma aha dee yacni nin xun ma aha maasha allah haye waxa dhacday markaas telefoonka waan baadhay hooyaday waa tii dhigtay markii i fahmi weyday wax alla wax aan ka hadlay oo hadaabaadaa wixii waata i fahmi weyday waata telefoonka hooyay iska dhigtay indhaha waxaan ku dhuftay yacni meel ka maqan jirka qofta bini aadanka ay soo dirayso ninka iqababa iska daaye kan iqababa iska daaye aaminaada intaa la eg wejigii iyo indhihii iyo gacmihii iyo qalabkii iswata qof u dir yacni qof bini aadana waxaa samayn karo ilaahay abuurtay dee waa yacni zamankan hadda lagu jiro waa cajiib iyo samanyo kalaba dee aad iyo aad waxaan ku idhi isagii wax alla wixii uu qalab isticmaalayo dhan dir qalabadii baa laisweydaarsaday xuduudihii ciraaq iyo taban hubkii waa laisweydaarsaday nin walba hubkii haysto ku dagaalamay waan gartay waxaan ku idhi meel alla meel aan joogo waxaan dareemay albaabkii gurigii aan fadhiyay meeshii aan joogay daaqad miyaa albaab miyaa meel alla meelaan u baxaan garan waayay okay shakira markaa naagta muu kaa qarniyo muu qabay walaashay mise waxaan ku yihi saaxiib bay ahayd aniga qofki adduunkiisa ugu horreeyan isguursanayba aniga isagaa waan gartay shakira qof ugu horreeyay adduunkiisa ay isguursadaan ama dee wax kala dhex maraaba waa aniga siduu iigu sheekeeyey de aan u aaminay ilaa wakiinta iga daba haadaye de adaaba ilan waddanka keenay markaa shakira ilan isaga dee waxaan ku isagoo kad isagii igu waashay anigiiba dee waxaan ku ihi ninkan anigi mo indho kalaba male de qofka waxaa laga shakiya eeg nimanka laga shakiya ma taqaana waa nimanka casarkii baxa meelaha kusoo shaaheeya ragga dhallinyarada la baashaala ninka laga shakiya waa ninka nimanka warida wareega weeye laakiin shaqadiisa guriga ah shaqada guriga kama shakiyeysid guri tu shaqo meel kalaba ma tegey kama shakiyeysid ha haye wax yaron xala sheegana gabadha maanta waxay ku tiri ka reeb xala waa anigii yar sheegay meel yar magaceedo magaca looma yara bogina ka reeb baa laygu yihi saan lii fahmin aad iyo aad waxaa dhacday in laygu yidhi warkii oo koobana koombe ku jira in laygu yidhi walaalay macaanay dhegayso waan baxayaa telefoonkii ma dhammaysatay haa iyo maya toona ma odhanin waxaan sameeyey markaas sawiradii meesha iigu jiro marka anigu naag waxbarata baan waa anigii idiin sheegay inaan qof waxbaratay ahay marka aan kaa dhexgala shakira sawiradan maxaa ku korqoran magaca ku korqoran muxuu yahay magac xale baa laygu qabsaday adugu magac nin baa ku qoran meesha waxaan ahaa dadka emailka aad u isticmaala email hotmailaan haystay emailkayga hotmailkaabaan sawiradii o dhan ku diray aad iyo aad isagiina muuna kala reebanin wejigiisa iyadina may kala reebin wixiiba xaggaan ku dirsaday haddayn ahaan haye xaggii markaan ku dirsaday emailkiina waan ka tirtiray wixii o dhan waan ka tirtiray xaggan sawiradii ma tirin wixii aan isu diray iyo waqtigii wixii baan tuuray aad iyo aad waryaan hadal kugu daalanayna ma joogaanu markaa ma joogo yacni maanta ilmaha haddaan isiraado sidii naagtii intay masayrtay
يدو الراديو دقيسيس لانت المهي دقيسيس الراديو غنو مساسات سيس ميل ألا ميل أن تشوغو بانجرن واي عر يردول كيو أيبو سو يراد والدك نينكي ما سو ايغا وحوب إليه بو سيهدو معان وان سو نقوني معاني تقول هي بالبوح نقصو تبيون ونقصو يبني يا معان وكوي مني يا قلبي معان وكوي مني يا معان وان كرتاي معان تاني وحن وشيغي يقف مارت انت لقو لقتو مركي كو اوز انت ممر تشووكو ترى مارت كو فرانتو هذا الكوز هو حيو بيها نيكن راف راف وان كرتاي انت يقوم مغانا وان فكري صدح شيء ما أفكري وحان السرنين كان مئردا هي ما واحد ويديسا ان واحد وحو كودي ما هو امستايو ان الله مع صابرين ما اسك سمرتاشب ما تراها هي وحا اي سو بخداي وحان كان مقلي جيري ايدي الله ونخريسته كاد بدن وا لو جوجل بديا الله يرحمك هي شاشه انه قرا عتيم كاتك كان ان دادني واد ما سنتين هي شكيرا فيك فان غلي ما انت علمي كوباد بهيستا هي انت كلنا نلان توغ ميش ده مربا نين بران لهيد بل صبر يا وحبها ويدينينا بل ما انت واب كان هبيني مال كل توغي اي مخن قراداي حالك ام بحناني بل واحد دمبين لي سو قرو تاريخ ده ايغو وحسب با اسري هذه مركز ترمك دباتو كو قبضتي حق الهي با لو عرر يات يات هي وحن سميي ان إلهي بنبري إلهي وقلبي يدجي إلهي وقلبي يقبوج إلهي وقلبي يقبوج إلهي وقلبي يقبوج وحا لا هادلي غبران اد سوق في عنه بيست فريند نهي تليفون ما اندري وحان كوري مرك اك مرك وريغي غبدو مرك ناغو خو شيغانيسان لو ما ودا شيغو وحا شيكدو سدا او دحداي او نا قفكن بني ادم وي بري با اسما كرتان و كو ادهكسني افكا حبكي كاسو بخو كو ادهكسني هادنتي غود با فيري وحا دحداي وحان إري أبداً أصلحاً وحان دو مرة وحان كل ورالي معاني نكي جبان كشكي محان سمايا وحان قدو المرة أرنتي آدي آدي وحي يقول تري أن قف اسكوانا يكسن بيباهي تسيدا إلا هذا شيء وحي يقول تري أن محاد كشكي دانيقو مفيعنا دانيقو حاران بأي تري دانيقو حاران محاد كشكي دا يتريو مركاسان كوري ناقبا وكشكي waxay tiri la di shorta ay iman saabay waxay igu mahmahaday nin carab ah haddii korti wuu tili guur bay tiri en hebel waxa jacabaas oo bishi way bilaabtay ka suuri bishi hortayda intukanka in laga xadaalo dooray kala eeg bal bishi ba soo baxday suuri bishi hortayda iman kara la isoo doonan doonaa wuu yiri bishi hortayda iman saabay ku tiri reerkaaga hayso waan gartay isku soo qabaystay ilmay garaan saga labisay cuntaan iska karsaday anaga fadhiyo iyo imada sidii sida shumiska kaaga daran macaan qalbi macaan markuu yahay naagti baan ka dhaxarka hubki lays weydaarsaday baan say ka dhaxarka aad iyo aad faanda intaas ku qabtaan hee macaan hab markuu isiinayo waxaan ku iri hab baan siinayaayo laakiin sawirkiiba qalbigay ku jira ilaahay subhanahu wa ta'ala baan bari bari ilaahay qalbigay ka saar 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 bariyan ku jira haye waxaan ku raqalbigay ka bixi weydaye waxaan ku iri adigu dhaqtar baan tago waxaan ku dhaqtarkii hal sano oo waxaan isa soo galiyay waxaan ku dhay irbad oo ilmaha kale fogeysa aadiyat marka soo gali wuxuu ilayahay maxaa kugu dhacay macaanay shan bilood marka soo uur ma yeelinaysan ku dhay marab had waxaan rabaa inaan xogaa ilmaha hadda laba ilmo isku ma hayn kare wax yar waxaan rabaa inuu ilmo yar koran dooniyo baan ku iri oo wadu sheekay ma ka jiraa haa oo sheeg waxaan ku dhay ilmo yar koran dooniyo xayir koran ku iri sababta oo ah kan oo yarkii kale oo yar waxay noqonaysaa adduunka wada qeyliya buuq kan markii noo koro xafaayad aan qajarno day uu kaliya seexan karo oo cuntadiisa dafiid la siiyo la cashaysiiyo uu seexan karo ha laakiin kan jaqaaq wasla waalanaynaa baan ku iri digaagga soo noqday ka meesha xayir haa waa si waakay gud waa si wanaagsane saasayn isku ognaho waxaan ku iri kaale iska arag dharka la iibinayo dahabka la iibinayo barfuun ba barfuun ka qaalisan yahay baa la iibiya ma sha Allah haye yo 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 waxa dhacday markaas qof ay la hadlayay la joogay sorry
waxa dhacday habeenkii dambe ayuu kuri cashaan tagaynaa inakeen. markaas waxaan ku yiri casho maxay waxga cashada tagnaayo waa kay ku yiri maqaaxi weligay ninkani guri aan ku karsanaa guri wax ku samaysanaa casho casho iyo waxaas weligay igu muu soo qaadeen cashaan tagay hawe soo waceen waxaa la yidhi ma taqaanaa cashaan tagaynaa inakeen soo kuri casho maxay weligay casho bay muu geyn waan baxnay cashadii baan tagnay cashadii anagoo maaratay markaa cashadii naloo dalboo fadhina magaciiba wax soo qoray magaciiba wax soo qoray magacii isaga ahaa aad iyo aad ninkani muxuu wax soo qoray haa gaarigii baa ilmihi yaraa lagu dhex riday halkan ee kursiga cuntada yuu ku jiraa halkan lugaha badhbadhbadhbadh ka siinayaa waxaan ku idhi safka ha soo qorin magaca qalbiga magaca ha soo qorin waxaa dhacday markaas halkan noo diyaarinaya marka fargeetooyinkii qaadooyinkii dadka magaca soo qoriyo komandiga waa la xiray haddii kale magaca joojiya soo qorina walaal pliis soo qorina magaca haye waxaa dhacday barbarbarbarbar dadku xalay bay joogeen mogta ma iloobayaan waa dadkii xalay mogtay sheekada bilowga xalay baa ogudaxuseensocdaxuseensoo xalay baa laygu yihi hadhihin sida magaca daa baa laygu yihi waa magacii horuna moogtay magaca dhig baa laygu yihi xalay waa gartay xuseen waka ahaa alcumo magacii wax soo qoray war ninkii wuxuu noo dalbay kalluun iyo maaragtay bariis iyo wuxuu noo dalbay cunto macaan imaba dhadhamayaanba wax alla waxaan cunayo magaciigu kulan wax alla waxaan cunayo maba jirtaba waxay ku socda male waa maqaano joogaal cuntadii waan cunayaa laakiin waxay dhadhamayso cuntadii ba i weydiiyey cuntadii ka hor maqaaxida mayada ayay dhadhamaysaba magacii baan arkaa xuseen baa ii muuqda cuntaba ima muuqato gurigii markaan tagnay ilmi yara qabtay ninkan wuu dareensay inuu xiga sii yahay doqona uu isma yiraahdo naagtani mobeelkii baa aragtay bal wuxuun isma yiraahdo qalbi maxaa kugu dhacay madaxay xanuunayo baan ku dhaa madaxa saliidinta soo kululeeyay oon fadhiga dhulka fadhiistay labadiisa lagoo dhexdooda yuu madaxii saliidii ugu madaxii ii masaajaynaya waan gartay afoorkuusa igu riixaya madaxii bay masaajaynaya imaba ogaba xaalkaygu halku marayo iyo marxalada aad ku sugan tahayba qoorta waxaan ku yihi ii riix riix macaan qalbi intaa uu ii riixaya waxaan ku yihi hadal wanaagsan buu ileeyay halkan cabitaan baa ii yaalla ilmi yaraa lugtuu ku ruxayaa nin wuxuu ahaa aada u shaqo badan wallahi hadda cuslaatay waxaa dhacday saliidaan iska soo meedhay salaad baan iska tukaday hurdaan dig idhi waan gartay hurdadii markaan dig idhi hurdo galay waan soo toostay habi baan iska dhigay waan isilowsiiyey cunto kari ilmaha dharkiisa feere armaajooyinka laalaab wuxuu isleeyahay naagtii maxaa ka siya armaajooyinkii oo dhanna dharkii ku jiray samar iyo maaragtay iyo maxaan ku dhahday finterba intaan soo wada guray baraf iyo kuleeliya qabow iyo xagaa iyo jiilaalba soo guray oon dhulkii dhigay baan laabaya dharkii feeradii biyo ku shubtay baan macwisihiisi saan u feerinaya baan macwisii baan wada taagay iyagoo dhan dharkao dhan taag garamadii taag sida anagoo maaratay u shaqayn jiray qoryaha dharka kuwii dharka dheqi jira doobilayaashii baan dharkii waxaan bilaabay tan feere tan taag ma daalo armaajooyinka dhastir sariirtii marba dhinac u riix hoos ka gur dhulka dhan tirtir jikadii rafac musqushii derbigeeda saan ugu dhaqayay jig iyo maaragtay ugu dhaqayay saabuun waa iska dhexaa nal ninkuu yaabay walaalay macaanay fadhiiso waa daashay tiviga masax may boolyar buleha dhalo nal halkan tirtir isagii baa labadiisi lugood biyo ku riday ka xoq ka rig mar waxaas lugtooda ma ka qaniintaa shaqo gurigooda muraayad walaalay maxaa kugu dhacay waxba iguma dhicine waxaan bilaabay inaan jaranjaradii guriga laga soo galay kirada aan ahayn gurigiinaan xaaqo waan gartay wallahi hadday toos u adkaatay fogaatay ii yeedhay wuxuu guri walaalay macaane saan maadan ahaan jirin gabar degan baad ahayd maxaa ku helay xayga si ahaan lahaa ma wax waalan baan kuulee kahay barbar mise qof kalaata shoo iga fayow balaayansaa u galay wuu baxay laba sheekhba u yeedhay wa xaafada jooga wuxuu kuuri gabadhayda waan garan lahay wax ku dhacay waxaan usanasaa baan malinayaa kaalaya qur-aan igu akriya taxliil igu tufa dhexdii ifadhisay isagii ilmi yaraaba dhabta ku haysta qur-aan baa gow qur-aankii la akrinaya igu dambeysa waan gamay waan gamay waan soo toosay
مركان صوت صي تحليل شو بيقدر نحي وب وب ما تحليل بقى قاتل سقف مسيرس مركان تدبري تدبري مركان صدي أها تدبري مين كي سديدات تليفون كي إلهي أمر كي أم بروح كود محل تليفون كا إيدي بالحبان قدر سنة يايو وك إيدي وانا يقع كان إلالنا يمك تبريهن هاي ترين بو أيو قاتل وحيري بتليفون كي واروح عن كورس هدا دقيقة كور بقرار القرية مو قرار متى قانا بالقفكي تعيل يا قناة تعيل صوم ريو كوني شم بقول باتهين بهالك كوسقر كلمة سقر قياسة وأف صومالي طبعا أف صومالي ويان وين هلي سان كلمة ده هل كلمة برتها كوسقر وين كلمة ده كوسقر معان حبيبتي هاي وضع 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 حبيبتي معان هي بيبي ماي نرش شيء أي miss you ماي وانكو حيسي قلبي ماي وانكو حيسي وانكو تشعل هاي ماي وانكو حيسي أدون كيجي ماي أدون كيجي لو أنا نمك أراني أدون كيجي كده حبي هيبو ماي هيبو كده كده ما قصلي كلام والله ولا خفا صاخر ويجي قصلي ninka asu wuxu suquxu wuxu u qaramaydiin sheega into dash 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 yidi ulo qoray u dhigna loofka ku daba daray oo wuxu oo dhan saadib u diyaariyo wuxu ugu qoray madaxana nafta nafteedi wow nafta nafteedi markuu ugu qoray bas umay soo jawaab ma qoraalki waxaan qoray waxaan qoray nama soo jawaabtin ma dhagalaadahay adigu ana u qoraya haye soo qoray waxaan ku dhinay ma soo jawaabtin ma dhagalaadahay markaas ay ku tiri waad ogtay inaan mashquulsanahay adna maraanti soo seexi waan gartay ayuu tiri markaas ku yiri maraantu ana u qoraya waxaan ku yiri maraantu mid seexanaysa caawa uma eka هاي مركز سيتر والله واياب قرصودي جميعاً كتريان وولجي ساس مية ذي قرنية سولجي موحن كوي كان يا أون ردو مشو نلاش هذا ناكتا ساسيسي أنا حتى وقت يمو قردنا أسيسو موقت أنا حق كقولا يا هاي وور إمك توصلت كاتي حقا كقولا يا حقا كقولا ده هو كلنا كقولا مية ذي نوجي مثلاً وولجي الله هاي عن أذي قرنية سا حتى وان كنا سنة كنا مسو سعودي sanad kana ma imanaysid waka may ma waan imanayaa waan imanayaa waan soo socdaa qalbi waan imanayaa hadda meenaga wax badan bay qabna waan iga qofka qoraya aad iyo aad ha waan iga qoray kuuri waan imanayaa qalbi meenaga hadda wax badan bay qabna waxaan soo qabnaagta ana ka horeeyay laba sano ayaa igu miir ayaan kugu miirsanay oo wax dhiman ma ilowday hadda iyadana waxaad qabtaa 3 sano 5 sano dhan baan ku sigaadanay imaan lacag umbaad igu waashaa lacag ma nin bay ii noqonaysa شو هوب كان لا يسوى لاك ترى أنا بيجوز أنا من يرى عيا أنا جم أوجي شو هوب كان لا يسوى يدرس يو هوب حلال وي هوب كان لقو دخان يحيوده بغداد العراق وهوب حلال الحلال تب الحلال وي وان قرتي جبردن وجبر يرانت اللي استعلا تعيل يأدوني يكل جعيل بار نحمر ونا جراع ولا استعلي هي before me بلا يسقبيبه horta markay tiri before baba isqabnay barta aniga kulaylku ay gadamay karki ma wajadihi kuwani way dageen ah waan ka tirtiray wixii oo dhan baan ka tirtiray waxaan ku uri dhaliid baan ka iri intii oo dhan markaan ka tirtiray wixii oo dhan anu aanu qorqoro dhan ka tirtiray qoraalkeedii uu yahay ina qoraalkeeda ma tirtiri kara anu moogtay haa munati midaaw alla muna waan ku taaganahay dhulka ma fariista ma ka caamunay ma seexda ma galgashaa soo dhow quruxay waxa dhacday in aan ku yiri ma aragtay aan wuxuu dhan ka tirtiray ninkan marka mobeelka aan ku maqnaa cabaar maqnaa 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 wuu shakiyay taankiyo manadayda caashaqa soo dhowo wallaahi tiimku ku xiisa qalbiyeen markaan waxaan ku yiri aan maqnaa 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 waan u imid isagoo banaanka fadhiya waxaan ku dhageystay horta waxaan sameeyey tiktok waxaan tirtiray whatsapp waan tirtiray iyadii dhan macal wixii isku direen dhan waan tuuray
نمبركيدي وان طوري نمبركيدي بان كده اللي دي ماشي دان مركا نمبركيدي ماشي كده اللي دي ان طوري ويحو عدن قطة تري صورتي إساقة بروفيل كوكوشري إساقة إيادة أهار دان وان طوري إساقة دان موبيل كيسو حان كده فورمات إبر بان كده موبيل عصوب بان كده وان كرتي بركا صور حان فيرني إساقة رياكشن كو بحين دانو إنه ليه دوارد وحناق دانو وانا يقول الله قلبي وقالت بان سمي ريبيا دي أنا موقتين وحما قان موقتين موبيل كودن قعنتو يقعد عدن فورمات إساقة دان وحو كمتشر إبر مع النمبر كمتشر وياك دواء عادي بقول روح قعدت حاجة كذي إذا كنت تربي من واحد كل شيء ما قلبي أصلا ما بالك الواحد قديم بويرين أي واحد حتى صعب سيم كمان دقنها إيه قصة صار سيم كارك ما قصة صار وي مس والله وي مس يو أي مس يو تور دالين سود هو قرح بدنه سود هو منقالي شاشة واحد كده تنا أصحابي سود هو منقالي كده ويقول سيم كارك إيه قصة صار إسي بويري موبايل كان اسكت البنية كان نقول يقولي مركو مارت ومهن يروي نادو موبايل جارو بس كذا عيار يعني انت نسوي يبين هين موبايله هل كان اسمال ويدي دنيا مراد دنيا كان معها نهار إلا شو أصحابي إلا شو موبايل كا واتساب كان واتساب كيسي موبايل وقف فرنجة وقشر جاريك وان كرتاي موبايل كانوا هايستاي واتساب هاي عمرك بحوك راح تلعب التليفون هان كنا بقرالك وانقرتك نيكن لعب التليفون بولي وانا قلت والله نيكن ناك تمتش على يدهم بوالتك واتين على علي سيال هاي ده شان صنع سقبنا يمين منيسي حاقنا وان كنا حوحن كنا حي ده إني قفتم ولا شيء هاي مارك ده رفعت سنة ده نيكن أنا قلت تجين بان كنا حي مرنا وحن كنا حي يعني قبرنا محيبا لطورة نيكن أنا كالتش علين أنا قشب بس كيدي فرنس كي قاضي oo baxay mobile busayb siday mobile cusub number kii buu gashaday waxaan ku iriyay malaha uu shakiyo xisnaagta waxba aragtay waxa kii wuxuu password igu sameeyay qalbi mobile kii ka password igu sameeyay aniga ugu sameeyay kayo password kii saan ka dhigay kiisana haye shaashada ino garaac timad ka tahay wayna daadinaysaa haday wad mahadsantii haye wuxuu ku soo qorayay male wax ku darsanayay male shib markoo sidii ahayd lix bilood way iska dayay irbadii baa iska soo bixiyay وحن هذا القول عكو حنوس الأول عمان كو حنوس السكر هذا تختصر بريبر أختار كاسان كوتشر فيلم بوين بالي قدر أفكا عن تما صاري هرت البدي ما يسكت صارتي واسك صاري مك ولا عبان هاي وحو عن تما عن أختار كاسان كوتشر ويسيع لي ويسيع لي الميس سجى هاي استمرك نوني استمرك وحن كو إرمان بوح يقول وحن تجي إن واتقانا ماكس ولا الكيس ماكدونالد مكدونالد بانك هذا سوي بني أبي كده ميلك شاكسي صارنا وقاريك قبول قصان باركن بوي جلي ويجت تجي هل كان يرى مارتة كافية على صارتو تري عيسى موبايل باب كتيرة وان قرتي موبايل كده بكو هكذا عسينه مركو موبايل وبيتر له موبايل يرو بيتر له هو موبايل هذا يرى رأي سيد نوكيا ذا أكلا هو وحوي إسك عادية موبايل كده الله أركي موبايل كان هرب سوقاتي هرب كان سوقاتي جوري بان إمت موبايل سامسونج أنا قدام آيفون بحيسنا موبايل كنوا هرب شارج اللي قليه والله أنا قدام شارج ده نو اللي قليه ماله جوري كان أو بحر كي يلا ماله وام بحي وحن كويرين على قلبي وحن كوشي يجي سوري هاي واحد كاميرا ضي دي محصتها بين شحر جد بقى يقولوا محاربين الصور إسكا قاد قادو صور كي ميسو يبين كرتا حرقاس بيري بيرك سوري سوك سوك ميت بان غاريو كو غاي هاي وبحي كيبو اي كان شارج كيبان غاري فول بيتري بو اي نقضي نين كان ووك الله صبح انو قمت دامن حمسان فرده غان سكا تشيفا ويسكا سيح دا يساقو الهير نوو سيحي انو موفا سكا داوة دا مرك ما سيح دا انو غير سيح دا ميه وان كرتاي ويا انو وردين كود دالين ني بحال كيبان شد بسم الله الرحمن الرحيم halkan ay wax ay leedahay halkan ay wax ay leedahay in wax is darsa qoraal ay leedahay qalbi tigirkii ma goosatay tigirkii ma goosatay soo kulay macaan waan goosto hada waa walaac gabadhii kowde soo waxaan kula talinayaa intay walaacay inaan ka xiyo hooyada u geeyo waan ku imanaya balan bay iga tahay inaan ku imaado sanadka maanta waan ku imanaya noloshaydi waxaan ku waan ku xiisay reer magaal ma tooday qof romantic ma too saas ma tahayo haayo kanaan ku sameeyay cirkan ku geeyno saas balaysa u dhareysa haye wuxuu dhan baa isla go'aansaday xilligu tagayo
وحي دم بلس لقو آمية دب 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 قرال دي ودم بانا خريستاي قرال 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 مداش نف مسير سني مداش قرال دي ودم بلس لقو وحان كو إلي نقواجي مركو بريي وبحيي أيا وحان كو إلي وحو جيا كير حنانا دع رورتا وحان كو إلي وان صار لغين إياي أنا سكين سير راع وكدي بس كصار لغين إياي وقرنا أسكت شفات بقتاي ما صار لغين إياي وان راعي موبايل كنت هندميا ماشي وقليي هاي ويي مدي حلي لغو بلا ما اسبوع كهر تقول كو ايقو ايه بويري ويي مدي وحي يقول والعالي معانا دقيس بس تاباتها انو افريكا انت متقين ان افريكا انت قان دونيا انت متقين افريكا وحان ربع انا ما عرفت ساق ورسعو هو يدي بانكو جينيا لتشوك لاو بلاد ومقاني واي مانيا واي هي بانكوري وحكى مدري مركا هذا ما ننكا او مدري لهايدين بح او افريكا تك نسيت تكوك الحسام بدور قبصان هايدين هذا ما قصيرة دي بيقعمها كما يرسعي واحد عضي ان دانا هيغان كفكري دانا هيغان كفكري وحي تهي واندري لها اكسابتي لها واندري واندري تانك يو منقوين حبيبتي ولا لمحوي هلا عن عاو هلا عن ودي ما رمحوها وحان سميي ان واحد ها انا انا ديكا انا لاحظ لي محل ورنش لي ان كبردي ان سكوين اكسنين ان كوري ما يا اي ورنو سيفي هني حال كمان غور رمح كوري سرايا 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 سرا اي وحجراني ايغا ورنو محان سمي مكو عضو المريا ايضا مر نبا شاكو سيدي دو مشيغي عضو المريا مرولبا هاي وحان كو يدي واتا ايغو تري ولالي معان دانا هاقا فيرس وحان كا فكري كو وحان استاي المير تانك يو تانك يو لاب هاي كو وحان استاي المير تانك يو قلبي هاي كو وحان استاي المير لابا اوربان لاي هاي وانين ايوان اكسانو اي في عان تانك يو مولا او اتشعل او وحان كو يدي وحان بايو قبتا صدح حولي سوردن انو فرتيغا سارا أفر وقفكن دي رومانسي إيه مالكتي شاشة دي قراعة شاشة دي نو قراعة صحابي شاشة دي نو قراعة ويتاريك هاي شاشة دو وإن دادني ساتي مكناك هاي شاشة دو وان ما هتنتي هاي هاد قلقنا وقول حسي تانكي حبيبتي بس واحد عادي إن تيكل كيبو قاستي وحمان ويدين بانو إسكب حنينك إسكتك مركو إسكتكي وحيس دركي ديار صدي مالن تو قرنا ديارة دي مكان سريم كيك عدن سكو أوي وهين لفرست هيق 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 ninka saanu jicalahay iyo suu igu wanaagsan yahay sida aan ugu faraxsanahay noloshiisa iyo sida uu maartago naaqabade gabadha miskiinta ee aniga cilada uu kaga yimiday because anuu waxaan ahay hadiiski ahaa maartay ee kama tuhib nafsak hib nafsa akhuk xulay rasuulka sallallahu alayhi wasallam sa naftaada u jecel sidoo walaalkaan u jecelow gabadha iska duruufaysan ee miskiinta shanta sano ka soo maqan yahay madfaciyada la isu diray danta moodaysa ee ما أركتي وأنت رفعتن وأنا كان وقول بسين أيو يدنا أنه وحب السينين قبلنا وضن كي لما شوكت أفريقيا جرتا ويدو يجوه الرئيس وقرن أيو أنا كي احترام أيو إن سو أنا كي آدي آد بنت هاس رسبكت يسقو جسية مركز Thank you والله شو بس كيري بس كو أوي قرعان وأنا سعن عني وأنا أوي وأنا سعن عني وأنا أوي قرعان كدون ك إن وبحي نين كان روحه إلى صعد الله every single day هبين قلب هبين قلب هبين قلب روحه مقنع هاي بال إياه لواتن عشوا مغنا هاي بال إياه لواتن عشوا مغنا وإيه مدي هاي مركو إيه مدي ها مرك استعان يقول حن أقول مرك آن مر والبا مر آن المر نبي له نيد يقول شر هبين مالن نين كان هاي أنا مالن ويدين دونا أنا قوي قط القاب بنت مريان رون صما مريان thank you well for the gift وما تنتي لما تين واحد على مركز طلقات كيجة هي سمر كيجة نينك ده سيد عن قوة هي نوتش على هي إيو وحيالة بدن بأذو بدن أيام ما عرفت إيه وين هو يمدي مركو يمدي إن حن أنا حن وصل قريب وبلابي قريب بسوي هذا شيء قريب بنال كدقي قياس ودم بنيجة بدل دركي ودقي عنتو كري مركز ونا صادانة هاي نينك نينك وناكسن كان نظيفسن كان قارسن تخم ذهب ويكاني وحو إيكا انت صدر عو بعوينا
wuxuu soo maray baan ku yidhi cadarba cadar ka qaalsana qadareynka adduunka buluu layidhi yani cadar uuna ii wadin iyo dhar uuna ii wadin male siidashi umusha wax uu kastoo ii keenay inta maanta dhuuxu ilahay faasirin masa calooshaytu dilaacin marka xaamilada ay shakira inta aan kaa dhex gala shakiraada wate inta uu kaa maqnaa ma la xidhiidhi jirtay ma wici jirtay ma kusoo wici jiray maxaad dareemi jirtay haha bisinka thank you hun aad thank you walaal waa la xidhiidhaa war ninkan wuxuu ku xidhiidh iska daaye yacni habeen iyo maalin basaasuu ila hadlaa waxaan kuhi wuu yimid waxa maan dareensiinin qof og bay iskamaan dhigin qof waxba ogeyn ba iska dhigay oo khabar maadaaran iska dhigay waxba ogeyn qof khabar maadaaran waxba ogeyn baan iska dhigay wuu yimiday shaqadeeda ku watay bishii shanaad baan galay waan gartay bishanaad baan galay adigu waan iska joogay iska joogay alxamdulilah ilaahay ilmo kale nagu irsaaqay haye marku ilaahay ilmo nagu irsaaqay anigu waxaan rabaa inaan mobeelkii mar kale soo baadho oon ogaado wixii iga dambeeyey laysu tegiye haye waxaan ku idhi aniga oo markaa intaan bishii sagaalaad galay dadka iska caafiyey waa tala yidhaha dadka qofka qabrkiisa hafka kala hayo dadka iska caafiyey waxaan ihi hadda hadda mobeelka isku baadho adigoo maaragtay beenalxay walmuud ah waxba ha baadhina markaad dhasho baadh waan gartay waa anigay siri mayay hadda baadh maya markaad dhasho baadh maya hadda baadh markaad dhasho baadh hadda baadh markaad dhasho baadh aniga nafteyda ku dhex waashay waan gartay waxaan ku idhi waan ku idhi kaalay waxaan u baahanahay isoo lugaysiiyo isoo lugaysiiyo cabaar markuu socdo waxaan ku ihi gaadhigii doon waan daalanahay makaygu yidhi gaadhi maxay sodig waan lugayna maya mi gaadhigii doon ma socon kara anugu mobeelkii baan doonayaa mogti ayo shaqaad maagantahay adigee haye waxaan ku idhi ninkani mobeelka sidii hore ma ahee mobeelka jeebkuba ku sitaa adabti buu ku noqday ninkan mobeelka jeebku ku sitaa mobeelka meesha baan gacanta geliye waan ka waayey bes jeebka ku sitaa mobeelka oo hadda marmar buu xataa guriga markuu joogo wuxuu qorqoraa waan gartay mobeelkii meeshii markaan ka waayey horta nambarkii foosha ay qabtay xanaaq dirti dab xudunta laba qanjiro la ii dhiiba hayaay waa lay qabtaan idhiyo big buu ila yidhiyo dhakhtarkii waxaan ku yidhi hadda hay geyn baan idhio ilmihii yaraa intuu ma aragtay ku soo shakira alla ma qasli karo walaa shaashaday noo garaaca waxaan kuhi miseer dartii alcum ilaahay ilaahay subxaanahu watacaala noo dhib yareeyo ilaahay wuxuu na siinaya nasiya alxamdulilah rabbilcaalamiin aniga laakin waxaan baygama haysee mobeelkiina hamar gacanta ku dhigo maya xasan go-aan buu gaaray wax badan baa isbedelay moogtahay jaakeed yaro halkan sudhan oo cutuqa oo halkan armaajo halkana sudhan unbaanshaashaday noo garaaca timad kaatay wayna daadinaysaa haddii kale ood mahadsantihiin haye ku soco shakira shaashaday noo garaaca waxaa dhacday mobeel halkan sudhan wuxuu ahaa dadka markuu seexda neef tuura oo yira inuu hurdaan arkay marka hufiye bebe intaan idhi oon mobeelkii soo qaatay baan baaday qalbi xabiibi noloshaydii macaanay maadoo kalean arkayba maadoo kalean arkay iftiinka indhahayga macaan iga waran calooshi masoo weynaatay masoo kuusatay haa qalbi waan kuusoo diray nambarkii kusoo diraysa waa whatsappki kale laakiin kan maaha whatsappkan kugu soo diray qalbi haye maasha allah tabaaraka ilaahay mataanahay nooga dhigaya dee waa isagiiba uur loo leeyay banaagtide waa ki afrika ka yimide alla ilaahay nooga dhigo ma moodaa inay kuwa iguna ay yihiin artificial ay ilmo dahaba dhalayso inaan anba ilmo waan u dhalaye ku soo shakira waaka waxaan ku idhi halkan qalbi macaan noloshaydii alla shantii sano maadaama kuu samreeyey wala ilaahay baa ii kaasaa sakhira baababadaas haysaa waxaa dhacdayaana war idinku daalinine meelan jooga ma aqaano mobeelkiisa cusub anaa u xidhay baswerk mobeelki baan soo qaatay maaha isagu hahaha mobeelki baan soo qaaday mobeelki markaan soo qaaday waan furay mobeelkii anaa marka hore baswerk u sameeyey bisinka gabadha calool yaro kuusan leh gabadh yaro calool yaro kuusan leho calooshii marada ay ka qaaday usoo sawirtay calool yaro qurux badan oo dadka caloosha hoos kaga taalo qurux badan markaa reebeyso dhibka jira marka
بلاي كل عالم ما كان ريبي يسقس نده وأحمد لا يصعد دري وين إيجا وين إيجا قروح بدنا دي كارك كل عادي وين إيجا قروح بدنا درون تي لاي بتش على هنيك وين قروح ده يهدو حيجي أنكسي مسيري كبر ويجا قروح بدنا يدو شو ديرا قروح بدنا بيود دا كويس أود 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 ألا ألا بس بدأ يقلب كده هو ده صعبة ها وحن كل واد بقروح بدنا يدو كارك كل عادي ودا أم به يسود مرك أور كصادر يسح تا مكل ريبس نرفع محل نصو الله كو أبوري مراد أنت يستاتس كوس أصور سلم ملاس وحن كل ودا سه يسود ود ود صور كواك صور كواك نور المحيدين ما سوق غلطان صور كواك صور كواك مر شكرا سواني كل شيء لغو ما لوكو كتير لوكو كتير هذا كودا كتير هذا بكون سلام يا كشطة اوكي ما كنت وحصلها كورا بقول لك شو كثيرا بل محيس لقى وين تقلت شفته مد واتصوركم بصادر سامر بيض وصيد الله كو ابو ري مد كبر قرصا كا درن با وحن كو يري بوري هنا صاحب لود وحن كو يري دخد عراس يرا قرخ بدن كوبك كو يالا حاد جيرك سيده ويغي هي وخ يرا قرخ بدن بهيد وخي بان سو اركيو وانيغا وحن كو ميشو ودغ مسير بن هودا مرايا وأنا حجاب حتى يقولي أنا حجاب حجاب نورا لما حجاب قفلة مايا مايا حجاب بيقو هاي استبريها حجاب إذا ما هاي يكون فيه تاني كم مارك تاني كده بيجي سو بودي وان كرتاي المرك يكسو وري كتحلي كان سروي ده الشيء يعني رأينا إنه هذا واحد ده الشيء أنا مرك أروح أنا استعمل بس أنا واحد ده الشيء إنه قاعدان دنيا موبايل كي الله بدي موبايل ببيس وركو كبدش كان يمد كان يروح حرم كان يروح حرم إنه بيسوي البوصة ما يستك كي كان إنه بيسوي الكوكب بده شيء ما حد أركي بده. وإلى ما يرى سمر كا. أنا يجي وحن كردو بطي وحن جبي يقص أوري لحدن كيلو سديتني شن كيلان ها وحن كو برورته أردن ويس جورتي مسير درتي برورته أرويس جورتي ويس على شتي. وحن كل عانه ملا ناس كي عانه يري تبر جبي مسير درتي. وان كرتين. فكر ما إذا نكرد قاب بارت ثري هبين دمر كيف تكاثر آيات هالو ويدينا يا شكرا كاثر يو كور ما دم بارت ثري هبين دم بيدين كرد قاب because وا أنا وأختي نحل قاعد دي لقاره وحل قي لايك ويا بيتري لو بليس أم بارت ثري دقو إذا ما نحدين ميا نوح عن قبام مرجرين بيو كعيا ما هو بيسوي دخول يا شكرا مي ورطت كني وياي تذكر وعجيب رتيبة كاثر saas ilka kugu soo daawanayaan ma ay soo qoriyaan ka sheekey iska dhame waa macaan no shakira bilis wartadkan ma bana xamba tiina kaate waxa ugu daran uu shakira ay sheeka leeyahay dib balay ku dhigaya ma ogola moogtahay ma ogola waan xasidiin halka laba diyaarad halay dhaxmari hadaan ku soconayo laba diyaarado la laysa isha la iga galiyo on kala reeb lahayn sidii xal hanay yeeli sidii xal hanay yeeli sidii xal hanay yeeli way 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 oo in hore ka hadhay waan ku soconay way waxa dhacday waxa dhacday adduunka ay igu soo ciriirimay meel alla meel aan ka doono meel alla meel aan ka keeno password si aan ku furo male masayr naagtu waxay dhashay inaan ogaadaan doonaya adduunka ay igu yaraaday waxaan bilaabay inaan timihi soo marsaday aan protein soo marsaday timikan protein soo marsaday madaxii baan nafaqeeyay maasha Allah tabaaraka Allah baan ka dhigay nalka nalka adduunka aniga iska shaqeeyay aniga iska hagaajiyay waxaan ku dhigay iska arag ninku wuxuu iga dareemay shaxshax badan waan gartay waxa shax badan iga dareemay habeenkii dambe waxaan qaaday maasha Allah alla diyaaradda way ka qaldantay qolka suurta diyaaradda faadumo iska soo celaana lahay alla baayo falan baa diyaaradda amal ku jiraa ma diyaaradda ka soo bixay qolka suuq faadumo faadumo gaartii nabi nuux qul diyaaradda ay ku dhex gashay alla baayo sadaqada idi soo bees oo tarayso qadlis sadaqada idi faadumo dhex gashay waxaan ku yiri
أنا وحي قلت لك إن وحي دشي يعني أن أوغادو نفطاس بيقعد عسن محي ديني قصة غسل هذا نفطاس وحي قعد عسن إن أوغادو وحي دشي واقرته وفي ببالي لي وحن كوي لي يعني موبايل كي يجيب هردمي سكو دين سنبان كولي قلبي يوم يفر موبايل كاغا وهي كوعانيا يسوي سوير دك ودك دك سن أي يدي بيقولي وعو عوان استيارني وعو دخصو نمبر كيف أيه. خليه شيء غرق غرق نمبر كيف ميل كو قرتي وأنا يقول ما قبلنا يسكرك نمبر كيف ميل بانكو سيف غريست أيه. وحنو صاحبنا نسكو في عنها إسلام هردد كويرت هاي الله سو قري كنين كمارت هردد أدي بس نسكو في عنه عاد يسكو أنا أحسن هاي إسلام تما كسو قاعد كنين كهردد كنين كهردد وان تومي جم جم أيه. جم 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 وان تومي دقيقة ما نكدي هاي Thank you حبيب تخير الله كسي هاي جم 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 تاقد دا شاشة دا أوردر أصحابي بليس وحالا قدقوا أمل كوين كدقيا واحد عادة إنان سيدا سماركتي تمان دقيق كدقوا عانا قدرني كان عانو عبا مرك هبين والبا هبين والبا نعانا عبا يسرهم وي وحان قول نينكان تيقر بابا وشارن با نينكان تيقر بابا هي وشارن وحن كوري يعني هذا اللي كنت قال إننا كنين كي مركان سي فيد بواك كدعي عاي وأنا قصوا قاعد موبايل كي فرمي فخ دخ ووفر موبايل كي بلغي وأنا قد هو قال وحي أولا شي قبض هاي قبض بأولا شي قبض وحلو وما قاعد رئيسك هو يدي ناك تمرك أو بحس إلمها أو بحس إنك هو يدي غير كيس كان على عين ساموكت بس كا يو درتي فاميل كانوا يبقوا هنا أنا اللي يجا قرني فاميل كلهم وبراي. يا أنا وردين كنت قالينين وأنا قال كانوا سيق علي يعني وحيالا وأنا أنا جاي أورنين بوجي ذا ليه هاي. وأنا قرته. ما شاء الله تبارك الله وأنا نقد الباقات هنا دمك عيدا دبي وعلم يروح دبل قاري. وأنا صاوية وأنا صاوية لا لعقت مها شيء لعقت مركو حقدرة كاش بو كصبح يا أنا أركي أكون كيس وهاستع. لعقت كاش بوكو سكان يوح أذيك يسكان دقيا تكام مدى صوماليك قف بوب حين قف هزابيه لكادرة وان قرتاي قوري إيجا إيلي هنو ويدكن تاي دهب وصو قد حي وصو قريسا وان كوحي ساي أفرطن كا إنتا أنا كبحن إي إمو سان أفرطن كا إيلي وداكت هاي معان معنا كا مغنان كرا مال ما هوان تريا بو كوريا ساعدها هوان تريا مركاسي كو تري كوران أموشي سويري هل كان يسكلم مال دخيني سا أنا ويا عايا يا هل كان يسكلم مال دخيني سا أبوير وان قرتي أنا وقان كي وان قاتي سواء هرايسه وقاونا مال دقي وحدني يدي وذا وان هي وان كي وان قاتي وحن كوري حلي جمرك اللي قاعد وبحلها وحن كوري دول كارس كسوة شرعي ودول كارس كسوة شرعي هاي تبر كومنت قليبه هي وين اسك غريري ها واي وري علي حاجي ري علي حاجي وي وامش وحن كسر عن هلكا كما بحينو لبا عذر وشو غدودن هنا لو كينو جاوي نوشدا كما بحينا انغو ها ار باك دختر كبرك ليغي نيجاتيف وي سو باڑا نيجاتيف دختر كي مله قران با ليس وا لاي قب ما جرو ها الكان سكول سابين من ريبانس كديغا ما ninkii waa adduunki saddex bilood oo waxaan galiyay xoolihii oo dhan ka dhamaadeen bila shaqo hoog oo waxaan ku idhi 10 qadaasad la ii xiray inta quraanka la igu dhameeyay wax walba la sameey kaalay ga saar waan gartay shaashada ino garaacay markaatay yaan ina daadin waad maasirti ayay shakiyay guriga waxaan ka dareemayaa khayaan aan ka dareemayaa guriga khayaano خيانة قرية كسرعة توا خيانة وقرية لغو خيانة سانو قبحنا درمانتا درمانتا كما بحي نوالا خيانة درمانتا والا خيانة ننك قبا خيانة ننك قبوا خيانة لو درمانتا هو خيانة كالقعيل بيكو قرستي ناك بو قبا ناك ناك بو قبا عرور نولي هاي ناك بو قبا مركز ولي رهير كايق هاي سكدرين فريا رب ديح كبح رهير كايق هاي سكدرين فريا رب ديح كبح هذه قبلا وقف لغبيا
haddana tigirku u go'naa hadduu aadayey gabadh baa loo dhalay gabadh baa loo dhalay gabadhanimooga darmaantan waa miskiin waxay warka haysa male halkaas iska joogta ilmaheed yar baa haysta waa umul haa inuu ilaahay ku asturo naga bax inuu ilaahay ku asturo naga bax haygu dirin gabadha naa kale ma qaba haygu runta sheeg haddii kale kama baxayn runta sheeg haddii kale naftaan ka jaraynaa wan raj ilmaheed adaa koronaya ra waad rajinaynaa haddaad hayga dilina runtaan sheegaya runta runtaan sheegaya waan qabaa gabadh kale horteed baan qabay laakiin tanaan jecel runta beenaalaa tahay waa adiga ugu qoraya hadaaya kulahaa halkana iskala maldhaqinaysaa nahaab qor mobeelkaaga fur waa run waan qaldanaa waan qaldanaa uma noqonayo faryaro birix ka bax qiiq maqiiqa ka daaya qiiqa ka daaya wadnaha kacaya qiiqa ka daaya ilaan qiiqa la shiray waa aniga naqaskiigu dhegay aad iyo aad qiiqa ka daaya ka daaya qiiqa haa ka fura balakoonka aan baxnay balakoonka naga fura daaqadaha fura daaqadaha fura naagta naagta hore waa inaad fasaxdaa naagta hore fasax haddii kale aadna kow baan kaa siinan iyadana kow qof ima noolaanayo caruurtana waan kaa dilaynaa thank you haye naagta waa kaa dil marka ana waxaan go'aansaday ninkan saa laiga kaxaysanin anigu waxaan go'aan ku gaaday inaan ninkan saa ku haysan la haysto marka waxaan ku yidhi anig ku yidhi waxaa tagtaa dukaanka halkaa ku yaala jabuutiyaanka tanki walaal dukaanka halka ku yaala jabuutiyaanka cadarkii farcadaha yaala farcadaha laba soo qaad farcasa kusoo dar cuud iyo jaawi iyo bunkeen waa kaasan kusii jiraynaa markuu baxay buu wuxuu igaga tegay gabadhay walaalan yihiin walaal ilaalay bal waan soo noqonaya wuu baxay bacdi adeega hayd buu doonay ilaa waanigii xiiqay saan u hadlayay waanigi kuri waa laiga baxay waa laiga baxay waan soo fadhiistay walaal maxay igu dhacay walaal maxay igu dhacay maxaa halkani keenay waata igu taala walaal waada xanuunsatay waa lagaa dul hadlay waa lagugu soo degay alla walaal waa lagugu soo degay macaane dad fayoobaata alxamdulilah alla walaalkai aan waco walaal sug ha wicin shaquu ku maqan yahay sooma walaal shaqo miyaa qoladii ku saarnayd baa waxu dirtay walaal u kaadi lama dhexgalo qolyahaas qolyihii baa igu soo degay farac baanu lahayna tanki qalbi farac baanu lahay iyadey baa qabtay waxaas awoogay farac baan yay ku daarin aamus cidna lama wacee ii keen biyo biyo ii keenta ilaa hadhow energy baan u baahan inaan qayqayliya walaal biyo ii keen koob canaana sonkor igu soo walaaqo ii keen intuuna iman baan doonaa isnafaqeeyo intoo dhanba ii keentay intii markaan cabay intii yarada u dambeysay ee hadhay baan kusoo mantagay qof mantago kale wadeec maan raftay haddana sidaa u raftay r waatay aqaqabanaysa marka anu isma dilayo ilaan doqon miyihi isma dilayo waxaan kuuri saasan waan raftay haddana isagii baa sidii baa loo haya sidii baa loo haya hal mar bay ladnaatay hayaa sheeg yaa ku yidhi darmaanta nooga leexa darmaanta nooga leexa darmaanta waxaan ku yidhi waatay inantiina alla baayey dumaashadii waa besteed walaala waxaanay kaa dalbanayaan samee culimu ii keenay culimadii waatay intay qaqabteen ay qaqabteen ka baxa ka baxa horta sheekh xaasida ilaa hadda sheekha waa necbahay labada garab salkiisu igaga dhuftay igaga dhuftay feed ka baxa ka baxa dhulku igu nabay dhulka darmaanta dhulka ha ku nabina naqaska ha ku dhajinina ha ku nabina marka ogaaso aan kaa dhexgalay adigaa sheekada u wata ee maxaad ka dareentay marka isagu waxaan kaa dul hadlaya wuu rumaystay oo in rooxaani ay kaa dul hadlaysa wuu rumaystay waa ka sheegay gabadhaa kaa horreysay marka aad soo miyirsatay ee aad caadiga noqotay maxaad ka dareentay isaga ku soco weli maba soo miyirsan bee my name is Shakira you understand my brother hello you hear me ku soco Shakira okay shaashaday noo garaaca kimad kaatay yaanayna daadinna waad mahadsantihi haye Shakira alla ma nooli wallahi timad kaatay wallahi waan jeclay anu waan islowsiinay moogta shaashada lagu soo qoray wallahi Xuseen horta qof daacadaad waa ku jeclahay gabadh walaalkay baa tahay ixtiraam baa kuwaya markaas shak markaad tiri ugaaso bay shaashada kusoo anu waan iska dhiga tiray moogtahay saa waxaad ku dadka soo qoreen meesha Shakira ugaasa ah may walaahi taacadaa haa may dhimal waad isku qaldaa magacay dhimal uga soo gabrar walaashay waxaan ku idhi dhulkii raftay dhulkii baa raftay kaala iska halayjiy cawda sootii laygu yeedhay Shakira xasan xuseen de may xasan wale
waati odayaashii tageen waati laygu bilbilay maxaan ku dhahdaaye laygu bilbilay wixii oo cadara laygu jabiyey cadaradii laygu jabiyey sheekh yaro waxaa joogay halkan cajiib ah adigu waxaan ku idhi waan yar ladnaaday waxaan noqday qof ladan oo dee xilliga waan daalanahay moogtahay waan yar daalan so waan iska waxaan ku idhi adigu markaan arkay inaan daalanahay waan iska dhaafay wuxuu yidhi way jaseexatay ka daaya yaan la dhibin ammaan ha la siiyo faraha ka qaado waan seexday u tilmaamay sheekh kale u tilmaamay wuxuu ku sheekhaasaa fiican dhir buu hayaa dhirtaasaa lagu shiday way ka baxayaan marka dhirta haddii laygu shido waa dhir adag ma xamili karo haye sheekhii dhirta sameynayaan telefoon u diray waxaan ku yidhi dhegeyso intanoo nambarku waa dhegeyso codkana waa u bedeshay waxaan ku bacay noo nambar baa codkana u bedeshay dhegeyso nin baa ku soo wici doona hebel hebel la yidhaahdo wuxuu ku soo wici doonaa inaad xaaskiisa dabiibto haddii aad gabadhaa dhir ku shido caawo kusoo gadhayna 12 markay tahay maseexayn sheekhu fuligu aabaans iimaankiisa ma buuxin wadawan kusoo weerarsa caawo yaa weylag haddaad ku shido dhirta yaa weylag waa anigii moogtay sheekhi baa la doonay sheekhi baa la keenay sheekhi waa ka yidhi gabadha bugtaama gabadhan ahaayo sheekh markaan ka dhulka sodaa halkaasaan ka soo baxnay halkaasaan ka raacnay jirkeedaan raacnay gabadhii baan ka masaysana quruxdeeda moogtay quruxeedii kurkeedii kalkeedaan raacnay lagama hadhi kar kama daba hadhayno saasaan uga laaban lacootinna weligeen kama tegayno rrr gaadaasan hayaa wallahi hadday fogaatay haye sheekhi waa ka yidhi adeer gabadhan dhar laguma shidi karo qoryaan ka dul hadlayaan wareysanayna waxay rabaan baan weydiinaynaa maadaama saddex habeenba saa idinku sakaraadsan tahay gabadhani waxay idinka doonayso siiya haye waxaan ku idhi baahaliya tiramagow waxaa ka dhacay in hugugufiya bab inta lasoo dhawo waayaha warayso waa talay wareystay asalaamu calaykum adeer asalaamu calaykum baa la ileeyahay wacalaykum asalaam baa asalaamu calaykum adeer asalaamu calaykum wacalaykum asalaam asalaamu calaykum wacalaykum asalaam markaasaa la yidhi haa adeer imisa luuqadood baad ku hadashaa markaasaa yidhi aniga anigu waxaan ku hadlaa 4 luuqadood maxaa ka mida amaaranya amaaranya haye maxaa kale ingliish maxaa kale markaasaa waxaa leh maraykan alingliish alamerikiyaane waxaan isku daraya aluuqatu lcarabiyaatu balaa sadex bil waan gartay maxaan kuu qabanaa ninkan gabadhan wuu khayaanay gabadh buu la qabaa waddankii bay u joogtaa hadday u dhashay gabadha loo dhalay wuxuu ugu magac daray hooyadiis khayaanuu ku wadaa gabadhan miskiinta way jeceshahay wataa saas u galay waxaan u baahannahay inuu gabadhaa fasaxo shaashada inoo garaaca way taagintahay shaashadu timad kaatay waad mahadsantihiin haye shakira haduu gabadha fasixi waayena isagaan kau ka siinaya iyadaba taasaa dawow ah haddii kale way dhimanaysaa waa inaan fasaxo guri ma dumin karne maxaa xala markaasaan guri ma dumin karne mgra iskusii dhigaa dhuunta ya hay sii cadarka isii cadarka waxaan ku shubanayaa laabta bambambambambam madaxa iga da-aya cadarku waxaan ku dhi gabuusa iga daadanaya cadarku qayb baan ursanayaa hiidhi filfisha sinjibiisha hiidhi laasa ka dhaa jaawida igu shidi ku buufi qaqaqaadunkan waa reerki waan gartay adeero may maqashaa intay iga waalan lahayd laba caruura ii haysaa gabadhaas iyo ehelkoodii bay la joogtaa anu qur baan joogaa intay iga waalan lahayd waa run waan qabaa gabadhaa kale laakiin waan furayaa hebel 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 waxay iga furan tahay hal dalqo gabadhii telefoon u dir wac wax naagta wax u sheeg inaad furan tahay u sheeg gabadhii telefoon u diray wuxuu ku raalligaa walaal ma iman karo biil waan ku siinayaa gabadhaadii adi waan ku furay warqadaadiina waxaan kugu soo diray meherkaagina waan kuusoo dirayaa cafiya masaamax nabadgelyo ma raba inay hooyada labada ilmood hooyadood iga waalato haye waxaan ku yidhi markuu intaa yidhi wuri waan ka baxnay waan ka baxnay waan ka duulnay faryaro bidixi baan ka baxnay fura balakoonka daaqada noo baneeya daaqada noo baneeya guriga hurgufa guriga hurgufa haa baadka biyaha noo fura baadka biyo ku shuba markaan ka baxno waa inay qobaysato hada cadarkiiba ay dhibayo energy u kicinayo waxaan doonaya in cadarkii aan iska maydho haa markaan ka baxno way gubanaysaa jirkeedu waxaan ku jirnay 3 habeen baadka u fura baaniyooga biyo uga buuxiyo ay ku dabaalato haa ii baneeya balakoonka iga fura markay baxeen baan gacmaha taagay yaa ja waan baxnay haa qarrac baan ka siista qoorta
qoorta dhinaca kale haddana qarara madaxi dhaca dhabarka jugogogogo lugihii baan tuurnay kaleexa lugahaan ka baxna faryaraha dhaca kuwa kale dhaca lama maro daacaan waa ugu ridadaacay u kicisay gastrig bay haysay bikaas waxa mucun tariya shalay gaajadii waa daacaya waxoodii aan daacadana qararacda aan hayo qoodii oo baxday qooraday ku jirta xagay joogtay waa gaace gaaja karastarool igu kicisay waa ku idhi masqushi baa la ii buuxiyay sida ilmo yar uu dhalay wallaahi shakiiray waxa la yidhi tir haween lagama salgaado waa dhab astaghfirullah alcadiim astaghfirullah waxaan ku idhi waa masqushi la ii buuxiyay sida ilmo yar uu dhalay waa ka igu soo maray waa basteed waa ta cunto la ii keenay cuntada markuu sii jeesad xoog baa ulqaya damjig makasaan balaadhiya cuntada damjig baan balaadhiya cuntada zim rig ha gaajay haysay waa aniga iska seexday yaray ilmaha iga saddex shamaar waxaan ku dhanaasi way dilaacayaan ilmi baa laigu dhiibay ilmaha waxa laigu guri kalis baa laigu guri hasiini caanahan gaaxday kalis shaashada inoo garaacatimataatay inaanayna daadinine waad mahadsantihiin haye shakira waxaan ku ihi adduunyadii dee lagama sheekeyn karee ninkii waxaan ku ihi waa kalgacaylka waa aniga ku ihi maxaa igu dhacay waa ka ii waramay walaalay macaanay gabadh baan guursaday gabadha hadda ka hor ayaan maaragtay saaxiibeen jecleen ballan baan ka qaaday inaan iyada mooya naa kala guursanaynin markaan adigu arkayna adaan ku jeclaaday adaan ku guursaday iyadii intaas weyn waan qarinaya raalli bay ka ahayd waan guursaday markii aan bixi jiray baan ayaan maxaan ku dhahay oo manaag baad qabteed waan ogay waxa dhan ha maxaad iga qarisa raalli ahow dahab baan kuusoo gaday dahabna waan kuu gaday ee cafi gabadh baa laihaya gabadhiina waan furay adaan ku jecelahay ilmahayga hooyadooda nolosheedii baa tahay raalliga maya macaane waadaa mudan haddaad ii sheegtay ba gob baa tahay ninka wax kuu sheega waa nin nasaba haddaad ii sheegtay waxa maaha macaane iyadana maaragtay ninka nin khayr qaba allaha siiyo gabadhaana gabadheena wey caruurteyda walaashood weeyaan waxba maaha mahadsani qalbi khayr alla alla wii kaadaa xaaji alla wii kaadaa alla wii kaadaa xaaji boqor baa tahay boqor laguma dayn karo qalbiyow alla uku barakee aniga dhunkaday waa kaigu yidhi haye waaye xaaji haye macaan allaha ku barakeeyo caafimaad allaha ku siiyo haye xabiibi haye waan iska seexday war waxaan ku ihi xaajigeygii sidii aanu isu haysanaa sidii baan isu jecelnay adigaa ku haystay ilaa iminka ma ogaaday inaad issuuxinaysay oo waxaan ku ihi sheekadan ad ka dambeyso shaxdan dhig haba sheegi waxaan ku ihi waa khidadii khidadaha adduunka mishinkii ugu waalida casaa oo shakiira caawa inoo soo gudbisay lagama sheekeeyaan maaha ilaa iminkadaa ma ogay mise sanaa markaa kasoo wareegtay iyo iminka marka aad naagta ka furtay waxba kama soo wareegeen dhowr bilood ba kasoo wareegeen hadaqunaasanta shakiira ilmihii afraad baan uurkiisa leeyahay xaajigii waan jecelay kalgacaylka dhexeeya gabadhiisii dahgoonid ahayd goonida u dhalay waxay shakiir hau sheegin uma sheegay abadan ha ka yaabin uma sheegay goonida u dhalay jir gabadhii ninka layska guursatay biilkii wuu siiya hadda gabadhii wuxuu kuri guriga iska degan u ninkaad guursa hadda isla soo dega dee waxaan kuri kalgacaylku halkaasna biil ninkaygina waan jeclahay sheekada halkaasa kasoo dhamata alla war jecela sheeke kale aan waday oo dee caaw kaadadin ka dhammaan lahayd laakiin maya may waa thank you abo hadda waa 2012 iyo konton waxaan ku yidhi anigu intaa ka badan ma soo jeeda habeenka reer soo jeeda mii kama hela dhafarka waa necbahay ma gareen baa igu kaca yo welcome amal kuwiina xabiibti soo dhowo qurux badanay thank you waad mahadsantahay shakiira qaali